dunida waxay la tacaalaysaa xilligan sidii dal waliba uu ku horumarin lahaa barashada farsamada gacanta si meesha looga saaro shaqo la'aanta tii oo ay jirto in dalalka ugu dhaqaalaha badan ay heer sare ka gaareen horumarinta farsamada gacanta marka loo eego dalalka soo koraya gaar ahaan waddamada dhaca qaaradda tan Afrika. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa magaalada tan Garissa waxaa ka socda dadaallo ay madaxda ku dhiirigelinayaan in dhalinyarada ay bartaan xirfadaha kala duwan ee gacanta iyadoo haween bartay xirfadda dawaarka lagu soo bandhigay xaflad ka dhacday bartamaha magaalada tan Garissa oo ay maalgelisay hay'adda u ololeysa xuquuqda haweenka ee loo yaqaan Girlkind oo kaashanaysa hay'adda lagu magacaabo Mountain of Mercy oo fadhigeedu yahay dalka UK waxaana madasha goobjoog ka ahaa xildhibaanka matala bartamaha magaalada mudane Meja Deeqo Maxamed Barrow iyo mudanayaal kale oo ka tirsan golaha wakiilada ismaamulkan Garissa. Marwa Fatima Ibrahim Xakaara oo si magacaabis ah kaga tirsan golaha wakiilada deegaanka ismaamulkan iyo saaxiibada kale ee baarlamaanka ka tirsan ayaa ku booriyay haweenka bartay tolida dawaarka ee la gudoonsiiyey qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen in farsamadan ay uga faa'iideeyaan qoysaskooda. Area MP Mheshimiwa Deko, Director Mercy of Mountains, the Deputy Speaker, my colleagues, Madam Director, Assalamu alaikum. Today I'm very happy when Mheshimiwa Fatuma called me and told me there's this ceremony. I said I must attend because this is real empowerment. When you give mothers the skills and the training that they need, and I think they can stand on their feet and make sure they have the daily breads of their kids and the entire family. And handouts will not help mothers, but this is the right direction and this is how we should be doing other things, our things going forward. Mountain of Mercy, we are really grateful. And my request is one, let's expand this thing to the entire county. And if not the entire county, the entire constituency. I know mothers are really suffering to give the basic needs of their families. So this is the way to go. Thank you very much. And horta aad ba umahadsantihiin maanta aad baan u faraxsanahay inaynu hor joogaan gabdho reer Garissa ah oo intii farsamo la baray maantana aan u fadhino qalinjibintooda. Waa arrin aad loogu farxo. Horna u sii socda anaka haddaanahay County Assembly Garissa anakoo la kaashanayno our MPs iyo the governor waana garab taaganahay mashruucyahan oo kalena waa loo baahan yahay. Qofkii ugu fiican qofkii intii wax la baro la dhooka shaqeyso saas ma aho. Laakiin maanta lacag 1,000 lagu siiyey maxay ku tali 1,000 maanta daa supermarket-ka la aado hataa bacda ma buuxinayso. Marka gabdhaha hor u sii socda shaqeesta af Ingiriiska maxaa lagu dhahaa the sky is the limit. Deputy Speaker-gana wuu joogaa maxayna maanta hawshan ay ku fiican tahay Mheshimiwa Fatuma arrinta jeendaada haddaan joogna House-ka ayadaa chair ka ah maxaan keenaynaa legislations which are very friendly to the mothers of Garissa so that they can do their business in a very good and conducive environment. Marka aad baa u mahadsantihiin khayr badanna Allah hana isiiyo mashiimahana la siiyana Ilaahay hana i barakeeyo ha noqdaan mashiima ni anfaco. Thank you very much. Protocol observe, Chief Guest Deko, Khadija and Hakar. Hakar, she is the best woman in gender. Let me tell you one thing. Islanta wa Islanta ugu fiican. Maantana ayada danteeda u maanay inta faajino. Si kulliina waa ku mahadsantihiin horta ani horta gabar aan yahay sidiin oo kale. Waana meeshan waan ka shaqeeyaa assembly-ga. Horta gabarta waxay shaqeysato wax ka macaan ma laho. Laakiin maanta marka aan wiilash aan dhahan wiilash inkastoo ay walaalayn ay yihiin aan wacano. Ilaan aniga gabar aan waxaan soo aan marnaad ka sheekeynahay wiil marka aan wacdo aan dhahdo abuu lacag ii soo dir xumaatu ka dareemi. Laakiin lacagta marka aan shaqeysato xoogaada la tartamto meel baa gaari. Anaka marka banaanka aan joognay ani high school marka saa u bogay university anoo graduate gareyna direct nominated MCA hele. That's why dib ma marin horta alxamdulillah intana maxaa i gaarsiiyey aabe faarax macalin marka waa ku mahadsantiin shaqeysta gabar waa tii shaqeysata most of the girls-na gabdhaha hadda ciidaha successful ahna waa gabdhaha curadka ah curada daatahay hooda garab qabo hooda garab sii
قبلان هاد شقيستان عيان ملف في عن أو درجة وين أودي ديا سو شقيستان هن روبل ديقو ما أنت أذن كل هلا جارس هذا إم بي كته قبلها most of them قرقو they need us سيد أوليتان أنا قبلان يبقى أمريسين وأوجي أز قرب قبلنو قبل هدا أركتنا خديجة هاد هور مرسومي جارين أنا إم إم سي إن نومينيتد باي حكار إم سي إن نومينيتد واي بري قبل ما كمل سو استاكت إيه هلا صار هنا تاس سيت في ريا قبلها most of them واسحي منا حينك إسكدايا حين كمل ليجا قبلاش مرك أي ليدا تجرب قبطة رول كم يجا كود عدك هذا إنك لحديني أنت رول موديل إسكون نقطين إسكون في ريا تاس أنا ودي ينقلنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله إلى يوم ما شئت أسكون كينا يا مادلي. I would like to appreciate and say thank you to Almighty Allah who has brought us together here and made me participate in this graduation. I would like to say thank you to Mercy, the Mountain of Mercy, and I would request that kindly let us, you know, cascade this program to the most needy people in the sub counties, because we have a county sub county here, but other sub counties which dire need this program, kindly cascade to them. Gabdhena sharafta badan oo manta maamuskan ka macnaha oo ka faa'iideysanayaan waxaan igu dhirigelinaya gabdh badan oo maxaa jiraan intay training kala geliye harqaami la siiye harqaami si gadaayaan fadlan harqaamaha iska gadina idinkay faa'iido ni tahay waayo bilki maalintii ayaad ka helaysaa lotionkaad ka helaysaa hada gabar tahay hada maamo tahay ciddaada aad u ayaad ku bilaneysa intaas ay iga dhirin gali. Thank you so much. War iska warrama soo fiican idin na vijana pia nawaona mko sawa mseme mko sawa masha Allah. Mheshimiwa tumeshukuru Madam Shinaz Mercy of Mountain of Mercy, mumekuwa household hapa kweli, nyinyi watu wa Garissa. Wale hawajui Madam Shinaz ni msichana wa Garissa. Amesema whatever she's going to get in the future atarudisha hapa nyumbani, na ametuonyesha hiyo. Tumeshukuru sana. What you've done today will go miles in the future, sababu hao kina mama hawatahitaji kitu kingine sasa, watahitaji ile skills umewasaidia nao, na hiyo mashini itawasaidia kuanzisha biashara yao. Marka ardayda manta qalin jabinay subhanallahi au guryo, shaqada aad barateen waa shaqa aad aad iyo aad meel fog aad ugu gaari doontiin haddaad u istaagtiin. Marka ha la dadaalo, maqsheen mashiimahana sidii la sheegay aan inaad gadiin maba qabiya, laakiin ku shaqaysta. Haddaad isdhaafiso moogtahay wixii adiga dan aad ku qabsanay, haddaad isdhaafiso waa dhib samooho. Marka qoladanna aad iyo aad bay u mahadsanyihiin, shaqa weyn bay noo qabteen. Maanta ta raashin 300 qof bay raashin siiyeen, meesha waa berina cuntay ka bixin soomaaha, 100 kale ay bixiyeen, 400 oo family yay maanta raashin siiyeen. Ilaahay khayra siiyo maamadaas. Maxay ka soo jeedaa cid la yiraahdo Ree Qaasim Cabdulqani, ninka Ree Garissa uu garan weydu xaaskiisa waay Khadiijo kolleyto ay garan baa umalay. Marka Khadiijo murkoo jirani alkoo tu pandiyo ingine Mzee Idris msichanaki so duqeeda iyo ayadan rabnaa inaad Ilaahay u baridiin. Duqa waxoogaa sokor iyo waxaa suu qabaa, Ilaahay u bari inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Marka aad iyo aad baa umadsantiin Madam Shinaz Sisi, tumeshukuru sana. We haven't got words to explain, words to thank you. Umetusaidia kila wakati unakuja kutusaidia sisi watu ya Garissa, and inshallah vile wamesema our members na huyu dada wetu, wacha tu expand hii kitu. Unajua wanasema hii kitu mbona haitoki township constituency, hata kama mko marafiki na MP, saidia kidogo. Unajua vile umeona poverty level is the same all over. Kwa hivyo wacha tusaidie kina mama wale wanatoka sehemu zingine pia. Marka aad iyo aad baa umadsantiin. Maxaan rabnaa maamadan inaad u duceysiin maqshin. Maamadan iyo odaygeeda u duciya, shaqo badan bayna la qabteen. Ninka MP-gana u duciya asagana, asagay saaxiibay yihiin oo dhehe kaale warka ila qabta hawshan. Maanta waxaan halkan iskugu imaanay mashruuc oo qalin jabin ah oo ka soo wadnay hay'adda Gaalkayn muddo oo hadda sanad ah, oo gabdha iyo wiilal iskugu jiraan oo maanta meeshan ku qalin jabiyeen. Oo waxaa mahad aad iyo aad is u mudan mooshimua deeqo barow
oo maanta meeshaneeyto een maxal dhaha xaflada noogu qabte oo deeqna noo bixiyeen hay'adda la dhaho Mountain of Mercy oo sida ay ka aneena deeq wax bixin ka soo qaadeen hay'ad kale oo la dhaho books to dollar dhaho nooga soo qaadeen sharqaama een maanta 30 iyo maxal dhaha 5 bil een dumar oo wiil rag ku jiro oo dhagoolo oo waxba maqleynin maanta meeshaneeyto ku qalin jabiyeen aad iyo aad u mahadsan yihiin waxa had kale u celinaya een mudanayaasha maanta nala socdeen een mashmuu amran mashmuu qadiija mashmuu maana iyo deputy speaker geena oo meeshan asagana ka mudana ka ah mashmuu mustafa oo ka qayb qaleen xafladan waxaan dadka reer gaar isku boorin lahaa in laga faa'iideysto farsamooyinkan gacanta oo si fiican in looga faa'iideysto waxa yeele wax gacan laga siiyay waxba kuma taray ani waxaan aaminsanahay een maxal dhahay mahmahda oo dhahayso and give a person don't give a person a fish but give him the rod to fish waxay ka macna lanta qofka hadsiinin wax aad gacantaada yani lacag oo hasiinin laakiin lacagta sida asaga ku sameysan laha inaad aad u sameysid marka maanta dumarka waxaan maanta aan meeshaneeyto ogola hadlaya aan harqaamaha siine inay ka faa'iideystaan fursada aad qaad qaaliga u ah dadka kalena oo ka imaada anaka ma dhaheeno rag dumar ma dhaheeno rag way dumar way ma dhaheeno disabled ma dhaheeno hatta adoomeyda maxal dhahay gaar isku nool ha imaadaano een maxal een ha imaadaano centerka ha ka faa'iideystaano een marka dadka ha imaada sharqaamaha liidan siyana aad iyo aad uga faa'iideysta waxaad gacantiina ku keensateen unba wax idin tar wax dad niisiye wax idin mataraayo marka maxaan dhihi lahaa especially dumarka especially dumarka la hadlayaa ka faa'iideysta aad iyo aad uga faa'iideysta programyo fara badanna waan soo wadnaa hadduu ilaahay na gaarsiiyo waana idinla soo socodsiin doonaa programyaha maray bilaabanayeen marka ha laga faa'iideysto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan aad iyo aad meeshan uga mahadcelin lahaa my husband oo markasta garabkayga taagan oo i garab taagan xaaji cabdi qaadir xaaji guure faarax waa meesha uga mahadcelin lahaa aad iyo aad u mahadsan yahay iyo ciyaalkayga oo mar walba ida garab taagan meel alla meesha xaflada ka qabanayo ila joogaan ila shaqaynayn iyo shaqaalaha gaalkayn ka shaqeeyaan ayakana aad iyo aad u mahadsan yihiin mahad gooni aan u celinayaa khaasatan haddaan ku sii dheeraado maxaal dhahay odaga aan wada joogne garabkayga aad u buuxiyaa marka ilaahay qeyr ha siiyo garabka markasta garabkaygu taaganya asaga hadduu aheen meesha hadda aan taaganya ma soo gaarin haddaa runta ka sheego oo ilaahayna ka cabsado marka ilaahay qeyr ha siiyo suu markasta ii garab taagan yahay sidaas iyo si ka sii roonna caafimaad allah ha siiyo his diabetic his blood pressurena wuu qabaa ilaahay iigu soo barya inuu ilaahay caafimaad uu siiyo asaga sida uu ii garab taaganyo si kasii fiicanna waa rawaade inuu iisii garab taagnaado hadduu ilaahay gaarsiiyo marka waa mahadsantihiin xildhibaanka bartamaha magaalada tan gaarisa mudane meeja deeqo maxamed barrow ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlaya wuxuuna soo dhoweeyey haweenka bartay xirfaddan wuxuuna ugu baaqayaa dhallinyarada soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan inay bartaan farsamada gacanta fursad weyn baa helay sancaana la bare ninkii sanca qabana dadka kale wax dheer buu dadka kale wax buu dheeri ninkii sancadiisa gacantiisa ku samaysanaya wax dadka kale wax yuu dheeri maanta fursadaa hesheen 8 bilood baa wax soo akhrisanayseen waani la soo baray mashiimihina waa kan dad muslim baa nasiiye haddana waxaan rabnaa inaa ka faa'iidiin cilmigaa barateen guri maanta nin dharkiina kulli dhar baa qabtiin maanta dharkana sidaa aragtiin waa la tole dad saasaas ka imaan nin walba ma sharqaan baa la soo mariyay marka waxaan rabnaa inaa sharqaanta inika ka faa'iidaysatiin iskuulaha egi la furaayo inaad diyaar noqotiin ilmaha iskuulka a wax u dhadhgudmi lacagaha barkood intaad wax iska aruurisiin intaad society dhigaysatiin soo gata material fara badan sifa aad uga faa'iidiin aad ininka u dhistiin aad u hagaajisiin dharkan soomaali haddaan nahay sancada gacanta waan ku adagnay barkiina meeshan aan arko maamooyin waayo maamooyin ilmo qabaan wiilal qabaan wiilashii soomaaliyeed way khasaarayeen khasaara joogaan maanta maxaa yeele way diideen sancadii gacanta lagu bartay inay akhristaan nin walba muxuu rabaa shaqa NGO iyo shaqa dowladeed wixina waa wax yar lama helaayo
بركات أسكر كل النوال بأسكر بقها انتاجها لكن وحي كلو إذل ويسكي لو بنسان هذا قعنت محرم ما موينك إنا تكبر رجسين ويلش عشان إذا كويسين ما نور بني مشغولين شقنا دونا شقنا دونا إنا هذين أنا جب وحن صبر تشقى شرقان كعذق وبراء سوق مقدا ده تكتن أنت ويل اللي نجرا شرقان تقولي سومين أركن ده كيس أقولي ده كاسو كلا إنا ويلش كبر رجسين شقى ذا محجر تدس ماذا هذا جوري جنيت ماشين تاجن أنت صوفون ديو نوع كسا يا ديسيسا وحنا لس ما هيكون لسه سنة أي صوبرتين نين سبتمبر كوحري نين شاهو حري نين دربي ودسي نين سيلين كوحري نين ردو جرين كودري جدو حزارين وحاسو عدل واسن على صوبرتي أو نين والبلا ربع إنه كفايته مركا مشينتن ولا لا يالو هجدينا هدا قد سديت كون باكو قدي سديت كون محد كيلي كرتا مركا أو با أو ديرات بالواد كيلي كرتا دا أوسمرتو سيدة أيضا أسمرت بشو وكهلك تدابا كسوق أن هذا الشيء لابا بقول مية يونكي ماشي زي كلتي كرتا مركا ها قدينا مشيمان كفى إذا يست فرصة هشان أنا جانا وين جربت هاجن مدة كلينا معها هدا جروب جروب استأسقها جاي جستين أنا كان إريد الدولة النيفرينا وصفاء دقارة أجهشان كوي هي ذا جنا أيكونا داق صدنا وكالبحيان oo ayagana nibaale mashiintan hadda hadda wax kale ku sameysan wayso gurigaa dhigo ega 200 inta fundigeys wax ku soo tala adeeba gaajiso gambiska gaajista inaga tosha intina hadda waxa waso baratayso waxan maaha hadda shaarkan aan qabmo telegram eh ma telegram mee zubtin eh iyo maama wako tiyari kushona hata hii shati naba shati tu na suruali wako tayari ama ni gambis tu wamezoea na inda sharer hata trouser bas mahakalo ni diman waxaan arkayseen wax la soo macneeyay way waa wax aad inka soo barateen darkan dadkan kulli ay qabaan waa wax dad meel kale ka soo talay oo noola keenay lacagta ayada yaan rabnaa inay ku harto oo inta lagu talo darkan waxaan rabnaa inaan darka xagga Nairobi iyo meel ka imaanay inay ku imaadaan ayadoo role ah inika aad jirjirtiin ah gaajisin anagana waan ni garab istaageyna mid kale ma mashinaas asante sana kwa muda mrefu sana huyu mama ametusaidia sana mamadan aad bay no garab qabatay hadana ay regards maxay leey dibadde ki imaatay Kenya ma had laakin regards aan jirin ilmeed inta ku dhashay barkood markii dambe dibadde u guureen waa dadka kali ee soo xasuustay oo wadanka noogu soo noqday waxyaala badan bay nala qabteen maana hore mashiima kale meeshan aan ku bixinay safar hore shalay maxan soo furnay masajid inta kor biyeen no balkeen beere engine u gadan waa dad maartay hadda anaga nagu dhex jiro weynan wadankooday ku noqonay hadana way soo noqonayeen inay waxna la qabtaan marka anaga binaadanka waxa la yiri ninkii binaadanka asxaan u galay aan ku shukriinin eh ilaahayna kuma shukriinay hadda dad bida laga ma aqbalay marka aan ku shukriino waxayna la qabtay waxa kale inaga rabto maxaa way inaa duuxisin ayada iyo ilmahaada iyo haaskeeda iyo waalidkeedaba ina mar walba marka aad tukato aad u duuxisan marka ku ahaayo machache na mingi hii program tumeanza mzuri inaendelea na itaendelea na iko zingine tutakuja kupeana siku karibu inshaallah the same program ya iko msichana gabar Somali ba jirta waad waan weyn dadaa waan waa ila soo hadashay laakiin wali ismaan arkin oo baratay welding mashinta biraha lagu gubo waa mekaanik gaari hadana welding bay baratay ma la waraa hayti waxaan rabaa inaan taragta barto baal taragtaan rabaa oo taragtaan weeyd jidadka dhisma rabaa inaan bartay tiri marka wiilashina waa la kari laay warka taragtada soo barta lagu ma karaa welding soo gabar yar oo gaaris oo waliba rebuliftin way waxaasay baratay sanadaasaytu waana ku garab istaageyna insha Allah waxaan rabnaa inay u noqoto tusaale wiilashan shaqada danta gabeen iyo gabdhaha kale ayagana aan waxan aan ogoleyn marka Ilaahay duraali ka noqdo garabani ahay waan garab istaageyna maanta kali isku kuma kan dambeynayso waxaan la xariireyna Fadumo Xakaar iyo tiimkeedi si aan group nigu hagaajino aan deeqni doono iyo garab kale aan igu noqono inigana aad dadka kala tusaale u noqotaan.